السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ده وضيال ولا ليال هذا الريال توينك واحدا مجالدنا عبشان كدك سلوان الله فيديو عصوبة طوال وجدين مانتا برنامج جيران كالد ربا هدو إلهي رضا هوسكو قرن هداد فلن نوع عصوبة هيدا وكوحدك وقلبار ميديا كسو كمي تاينا وحان ربا سبسكرايب كسارن قم بلال كنفرو قم سبسكرايب كساران كاودا رال نوغد قم بلال كنفرو سيئو نوقت الدعوة ها اوغو هرريو مرول بان فيديو سو قلينو and video ga hadda daawanaysiina like tii sar maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijyada Soomaalida youtuberada waaweyn ya oo lacag badan aan ka hadlaynaa maanta in waxaan soo qaadan doonaa de group badan oo aad taqaanin oo sayd u aan jiro and ayaga dum soo qaadan karno Soomaali way badan yihiin harba dhowr qof inaan soo qaadano koo waxa uu horeeyo saw aragtan waa waqal studio waqal studio ugu horeeyo mid ka labaad aan soo qabsanayno waxa kamid ah king city oo jidin king city ka kamid ah en qofka saddexaad aan soo qabsan doonana waxa waaye diris labti qofka afraadna waa arimeena marka afartan inaan soo qabsan rabaa kowdhe afartan inaan tartan gelsin rabaa bishii sanadkii yaa lacag badan n social bread ayaa lacagtiisa qofka kala saaro qofka qof walba soo sheegaya n qof walbana waan fiirin doonaa marka hadda waxaan ka bilaabaynaa n waqal studio waqal studio soo ogtiin waa niman heesa isoo geliyaan saacad saacada la soo geliya maalin walba la soo geliya een ragasan ka bilaabena asaabe ila socda indhaha computerka adina had marka waxaan ka bilaabena waqal studio ayaga sad garanayna marka waxaan rabnaa inaan ogaano lacagtooda meeqay tahay waqal studio waa kana sawiratin waa dadka ugu daawasho badan oo u maleynaya haddii uu CK ka daawasho badneen way daawasho badan yihiin 279 taawasho ay leeyihiin raggan kuwa kalena waan fiirin doonaa afarta kale saddexda kale soo haartay n raggan total gradekooda waa b plus y total gradekooda waa b plus y waxaan leeyahay hore u socda rag aan caadi ahayn oo rag aan taageero n youtubekana waxaa laga raskareeyey wadanka la dhahayo great britain ayuu ka mid yahay saa ujeedin n dhinaca lacagta aan u imaano dhinaca lacagta hoostana ku qoran waxaa ku qoran estimated monthly earning oo ku qoran monthly earning waa waxan waa 4.9k ilaa iyo 78.7k ayay monthly ayay helaan intaasoo lacag ay helaan marka intaasna waxaa bal xisaabi calculator qaado xisaabi 78.7k oo dollar u beddel lacagta oo dollar way tahay I think euro mise dollar lacagtan markii la bedelo 78.7k waa monthly monthly qatan waa hawaas 7,000 isted adig 10,000 oo dollar bay qatan bishi 10,000 oo dollar hadda ayna way ka badan yihiin lacagta laakiin inta wax ku qoran monthly earning baa qoran yaali hadana soo xigto yaa sanadkii hoosteeda u jidin 59.1 ilaa 944.9k waa lacag badan waa meeshii hore oo bishiina waa 78 meeshana 944 sanadkiina meeqa biloo ku jirtiin waa 12 bilood bishii hadday 1000 dollar qaataan 12 bilood meeqa noqonaysaa 12,000 oo dollar ka badana qaataan raggan lacagtooda hoosada u tagtid waxaa arkaysaa fiidiyaasha ay maalin walba soo geliyaan lacagta intay helaan kuwooda qoran saa wada jeedin meeshan estimated earnings allah waa CPM qofkii garanayo wadamadan say u kala maaragta u kala horeeyaan u kala lacag badan yihiin qaaradooyinka saas waaye maalintii waxay helaan 580 iyo 4 bishii marka 8 waa daawasho badan ay heleen daawashadu way sii kordhay way degee way kordhay adi saas waaye marka nimanka la dhahayo waqal studio 78.7k bishii qaatan sanadkiina 944.9k bay bishii qaatan
sanadki qatan marka hadda wax u gudagelina qofka labaad waa siki king siki aan gelina arrintiisa saaxiibkii siki waa gelinaa waxaan ogaanaynaa lacagtiisa intuu qaato bishii gareerkiisa meeqa waaye gareer waa taqaaniin markii iskuulka wixii dhigtaa garanaayo ardayga gareerku wato king siki u jeedin waa taqaaniin king siki films an blogs oo ladhaha youtubekiisa marka waxaa waaye hoosaan dujinaynaa si aan u aragna king siki king siki waa 82 million views kuwa kale bay ka dawaasho badan yihiin viewska waa totalka marka la isku daro waa 82 million buu daawasho leeyahay soo waqtigu soo gali lahad ayagana kuwaasna waxay lahaayeen 779 million waa kuwa ugu daawasho badan soomaali marka ladhaho waa waqal ninkana saad u taqaaniin channel typekiisa waxaa waaye comedy kusoo galaa waddanka at waddanka austria umalena austria i think austria inuu yahay haddaan khaldanayn calankaas calanka austria waa marka ninkan monthly earningkiisa saa ujeedin monthly earningkiisa waa 1.6k ilaa iyo 25.7 kuwii hore maxaa ahayn 78 ahayn ckna waa 25 total greerkiisa ck meesha waxa ku qoran waa 9 waa d plus waa guduud waa saara mujeeda marka comedina waa ku jira comedy rankiisa waa aragta wax dhan waa arki jirin viewskiisa subscribers changeisa bladka social bladka rankingka baa monthly anaga monthly rabnaa wuxuu qaato waa 1.6k ilaa 25.7k baa ck lacagtiisa tahay sanadkiina waa 19.3 308.4k sanadkii meesha waqal isudi ahaa 944 ahaayeen waxaa waaye ckna waxaa 308 because isku mid maa rag nimankaa niman heesa soo geliya saa ogna heesaana soomaalidu way jecel yihiin heesaha saaid u daawadan sidii waxaan kale loo daawado heesaha looma daawado heesaha saaid loo daawada ninkan reaction uu bixiya waa comedian waaye reaction muu soo bixiyaa saa daraaddeed waa khasab lacagta inay yaraato number one hadda saa u ogna tartankii waxaa ku jira tartankii waxaa haysta hadda waqal studio hadda haysto bal waqal studio miyay guuleysan doonaan sababtoo laba ninaa soo hartay diris lacabdi iyo waxa soo haray arimeena taarikh 8 taarikh 8 meesha waqal studio 584 haysteen taarikh 8 sika waxuu haystaa waa 188 kun sababtoo ma isgaaraan laba nin laba qof isgaaraan maaha sika waa shaksi nimankaana waa kambani dhan waa shaksi calaa taxal waxaan xisaabinayna soomaalida qofka ugu lacag badan ayaan fiirin oo youtuber marka ladhaho kambani ahaan mise shaksi ahaan taasaa anaga muhiimkan ahayd marka sika waa 308 25 bishiina sanadkiina waa 308 oo lacag ah hadda waxaan u tegaynaa diris lacabdi aan u tegaynaa diris lacabdiyow adigana ma see tahay bal aan fiirino hawshaadaan gelaynaa diris lacabdi 59,000 oo daawasho wataa meeshuu 82 watay dirisle 479 ay wateen waqal studio meeshaas still waxaa hogaaminayo dhinaca daawashada markii la dhaho waqtigaa soo gashay ilaa hadda waxaa hogaaminaya waqal studio waana heesa because heesa ayaa ugu heesa maa lala tartami kara heesa lama tartami karo asxaabe asagana waa Austria waa isku wadan asaga ck saasan filaya okay ck iyo drisle aan waqal xagga dhigno ck wuxuu ahaa meeshuu sanad bishii qaadanayay 25 point waxaasu ahayd drisle wuxuu qaadanaya 17.9 buu qaadanaya isku darka oo sanadkiina waa 214 waa drisle meeshuu ahaa ck 308 macnaheedu waxay tahay meeshaas ck ayaa horeeyo markii lacaga la dhaho ck ayaa lacag badan taarikh 8 wuxuu helay
boqol todobaatan lix boqol sideetan iyo sideetan CK buu ahaa. Kuwa kalena habay sheegin barta waqal shan boqol iyo sideetan dhowri malaya. Marka qaybtii labaad waxaa ku jira weli CK tartan ku jiro. Qaybtii koowaad waxaa haystaan weli waqala haysto, waqal baa said u haystaan. Qaybtii kale dirisilena waa ogeeden, dirisila waa laba boqol iyo afar iyo toban. Meeshu 7-10 uu bishiina haysto, 7-14 ee sanadkii tahay. Hadda waxaan u gelayna arrimaheena, arrimaheena u gudagelayna, arrimaheena inaan qalday in kala garaq lahaa qoraalkii. Haa, way saxan. Arrimaheena soo gala. Arrimaheena horta waa nin aad said u jeclahay oo soomaali marka la dhaho entertaining fiican leh. Marka hadda inkasta ay dhahayn wiya sorry magaciisa waxa uga qalraal noo saxib, hadda waxaan gelinaa arrimaheena. Arrimaheenow dadka ma kahormari kartaa, ma kahormari doontaa, mise waxaa waaye nambar kalaa soo gelaysa. 37,000 oo views uu leeyahay, 52,000 waxaa lahaa CK Drizzly, 82,000 waxaa lahaa CK, 279,000 waxaa lahaa waqal studio ay ka weyn yihiin mugti, waqal uu ka awood badan yahay marka laba. Ninka la dhahayo arrimaheena waxaa u malaysaa arrimaheena inuu meesha raggaa dhan u lacag yiri u malaysaa 503 ilaa 8.1 k meesha 12 ka ahaa Drizzly, kan waa 8.1. 96 nuu qoraa sanadkii 96.7. Drizzly wuxuu ahaa 217 oo filaha. CK wuxuu ahaa 308. Waqal studion waxaa ahaayeen 944. 8 ayuu taraq 8 qaraacay, 80,000 oo daawasho lahaa taraq 8. 176 waxaa lahaa Drizzly, CK 188. Waqal studion 584. Marka tartanka kulleyb aniga waa iska tijaabinaya, saa u kala dhigay qof walba ooga hadlayay ayay u kala horumareen asxaabay. Saa ognahayna waqal studio ayaa ugu daawasho badan, ayaana ugu lacag badan soomaaliyey. Ma garanayo soomaali kale, soomaali kale waxaa jiro afingi luqadda ingiriiska ku hadlaan, luqadda soomaali ku hadlaan. Marka anaga waxaan rabnaa waxaan ka hadlayna waxeed luqadda soomaaliga dad ku hadlo, luqad kale ma rabno ay ku hadlo. Luqadda soomaaliga youtuberada yuqadda luqadda soomaali ku hadla ayaan ka hadlayna. Luqadda soomaali markay noqoto ugu lacag badan waqal studio, 279 daawashe waqtiga bilaa ilaa hadilayn, sababtoo ah waa heesa, heesa soo geliyan. Heesahan isku mid maaha reactionmada iyo waxaas iyo riwaayada isku mid maaha. Heesaha way ka lacag badan yihiin, way ka daawasho badan yihiin soomaali sa u nahay. Laakiin guud ahaan bank anaga ayaan u falanqaynaynay, guud ahaan soomaali youtuber ah ayaan ka hadlaynay. Shaqsi ahaado wala ahaado company isku midkii le waa, anaga saasaan u dhigeynay. Waqal studio 944 waaye meeshay sanad ka qaadinayeen, bishii 944 waa badan karna lacag badan waa $12,000 qataan bishii, lacag badan waa. CK number 2 ah 308 oo sanadkii, Drizzly number 3 ah. Waxaa ku xiga arrimaheena u dambeeyo, Drizzly 217, 308 oo CK ah daawashada ayaa lagu kala badanyahay asxaabi haddiina garanayn. Lacagta waa daawashada ku xiranta, in lagu daawado ayaa jirta. Marka mar dhowna waxaan falanqayn doonaa haddii ilaahay ilaahay waxyaala kale jiro youtuberada aan falanqayn doono. Horta hore raggan markay meel soo galaan waa rag, haddii la fiiriyo kaalinta koowaad ku wada jiraan soomaalida marka la dhaho youtuberada soomaalida u caansan, waa youtuberada soomaalida u lacag badan, youtuberada soomaalida u daawasho badan waaye. Wixii kalena waan tijaabin, kuwo kalaa jira fara badan aana soo qaadan because ma soo qaadan kari. Alaa taxal 3-4 aan soo qaatay. CK number 2 soo galay, number 3 Drizzly, number 4 waxaa soo galay, nambarka afraad
waxaa qabsado arrimeena marka haddaa kaysha fadlan videogana like tahay ilmaamin qeyb kalena waan isa wadaa qeybta kale aan ka hadli doono waxaa waaya intaada youtube bilaabin 2022-kan waxyaalo badan ayaa laga rabaa marka hore inaad iska ilaalisid intaada youtube furanin marka hore waxaa soo fiiri soo baar kadib ayaa youtube furan kartaa marka waan ka hadli doona taas waan isoo qori doon waan isoo duubi doona haddii la yiraahdo videoga xiso xigana waa daawan doontiin filmna waan isoo wada haddii la yiraahdo ramadaanka soo gelin doonaa haddaa ka heshana subscribe-ka like-ta waxa dhan dhacdhac ku siiya waada umahadsantihiin asalaam fikradiinana kusoo qora hoos kusoo qora yaa ugu lacag badan isdhigi kartiin commentigiina xaggiina waaye asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.